anigu ma aha yani uma soo istaagin inaan martay intii la yiri hadda la qabaa ma aha waxaan dhihi lahaa dhan waa la sheegay oo ugu dambeeyey muxuu ahayto xildhibaankii hadda hadlaayey iyo qodobadu soo qaado aan yani second garaynaya qaarkood bas waxaan rabay kaliya hal arrin oo soo noqnoqotay oo qodobkii 82aadna ku soo baxday qodobka 13aadna ku soo baxday oo ku wajahan arrinta madaxweynaha markuu ka dego madaxweyne kasta markuu ka dego arrinta markii uu tago yani xubin sharafeedkii laga dhawaajiyey shalayna uu sheegay muxuu ahayto gudoomiyaha ayaan wax yar rabaa inaan ka iraahdo horena wuxuu ku soo baxay qodobka 82 faqradiisa saddexaad haddana wuxuu ku yaalaa qodobka 113aad ayuu ku yaalaa oo ah haddii uu yani ka soo dego yani qaabkii xeer nidaamintii iyo muxuu ahayto wixii loogu talagalay oo muxuu ahayto xubin sharafeed waxaa loo badnaa oo la sheegay keliya ma aha xubin sharafeedka in xuquuqdiisa iyo cod inuu ku lahaanayo aqalka sare marka uu tago waxaan kaloo aan codsaday maalin dhaweyto aan codsanay anagoo badan in yacni la xusan ahayd xeer nidaamyaha yaa samaynaya bacdamaa aqalka sare uu tagaayo yaa samaynaya xeerkaas cusub iyo nidaamkaas yaa u samaynaya iyadana waa niri ayadana kuma cadda laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay in xuquuqda uu helayo weliba codkiisa ah markuu tago aqalka sare in yacni la sheegay ahayd guddoomiyahana ma uusan sheegin wuxuu sheegay keliya xubin sharafeed inuu noqonayo keliya middaas aan rabay keliya waxa kale waxa waaye inta la sheegay waa ma idinku dheeraynayo midda kale waxa waaye midda marka madaxweynaha uu maqan yahay gudoomiyaha bedelayo wataaliin gudoomiyaha muxuu ahaytaa golaha shacabka haddii forza major ama waxyaabo kale dhacday inuu maqnaado ama yacni markaas uusan joogin gudoomiyahana waxaa la yidhi aqalka sare sidii loo soo qoray taasaan ayidaynaa raada intii laga dhigi lahaa daa'i wayna soo jeediyaa maqlaynay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka maya siday u qoran tahay oo ah gudoomiyaha golaha shacabka hadduu maqan yahayna gudoomiyaha aqalka sare intaas ayay hoosta rabinaan ka xariiq horeyna waa loo sheegay wabillahi tawfiiq